marka aad tahay qof ku nool magaalooyinka waaweyn isla markaana telefishinada caalamiga ah kala socda wararka qeyla dhaanta abaarta ee degmooyinka fogfog ee garigoonta ah ee degmooyinka garbadadar iyo lugaya xaalku sida aad moodayso waa ka sii daran yahay wariyeyaal dhawaan gaaray goobtaasi ayaa xaaladda waxa ay ku micneeyeen tii ugu darnayd ee ay abid indhaha saaraan dad iyo dunyaba waxa taabtay abaarta muddada dheer qaadatay ee halkaasi ka jirta raqda xoolo tiro badan ayaa daadsan wadooyinka hareerahooda waxa kale oo cakirnaanta xaaladda abaarta ee deegaanadaasi ka turjumaya meelaha qaar oo la arkayo in dad ka hadhay abaartaasi ay ku soo qamaamayaan raashin aad u kooban oo ay MCH-yada deegaanadaasi ugu talagaleen in la siiyo hooyada uur kale kaasi oo noqday maanta quudka keliya ee deegaankaasi ka jira ee ay dadku helaan biyo la'aan iyo haraad kulul ayaa taasi dadka u raaca waxaana ay xaaladdu dadka ku qasabtay inay ka cabbaan dooxyada guntooda oo biyaha ku jira ay waqti xaadir ka yihiin kuwo aad u halis badan waana taa midda sababtay inay marba marka ka dambaysa isa soo tarayso cabsida laga qabo inuu shuban biyood halkaasi ka dilaaco sida uu xaqiijiyay madaxa MCH-ka garbadadar dadku waxay ka cabbaan dooxa marka ma badna xaaladda shuban ee ay ka jirtaa laakiin waxa jirta in shuban caruurta ku keenay waayo duc daadku socda la soo darayaa oo maaragtay lacagay deegaanka ayaa la fahantiisa ah mid ay abaarta taabatay si ballaadhan uga muuqato dhulkii waqtiyada qaar ahaan jiray daaqsiimo iyo buuro qurux badan maanta waxa uu isku bedelay dhul ay diiftu waqti xaadirkan ka muuqato cadceedda iyo kulaylkuna uu xaaladda sii murginayo suldaan abshir oo ka mid ah salaadiinta deegaanka lagu haya ayaa waxa uu carabka ku dhuftay sida ay xaaladdu uga sii darayso maalinba maalinta ka dambaysa deegaankuna uu u yahay dhibanaha koowaad ee halkaasi ka jira dhulkii nabaad guur baa ku dhacay geedgeedkii ku yaallayna wataasoo waa la goynayaa geedgeedkii ku yaallayna abaartaa iyo dee dhibtaa waxa ugu sii wacan dhirtiibaa iyadana la tafiir goynayaa dhankiisa ayaa isaguna maayarka degmada lughaya baxsane siciid caye waxa uu carabka ku dhuftay qayladhaan caado u ah balse aan inta badan la arag inay hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumadduba si toosa uga soo jawaabaan welise gobolkan degmada lughaya weli haba yaraatay wax roobay kama di'in dadkuna aad bay u dayax aad bay u baahan yihiin iyo dunyaba dayada way dhammaatay dadkeena uu ku beeray waxa weeye xukuumadda iyo hay-adaha caalamkaba in ay si degdega u soo gaaraan dadka abaaruhu ka jira ee soomaaliya iyo dadkooda si kastaba ha ahaatee deegaankan abaartu ay taabatay ayaa waxa uu yahay mid ku yaala dhul aad uga fog deegaanada magaalooyinka ah ee inta badan hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumaddu ka howlgalaan wariyeyaasha halkaasi booqday ayaana waxa ay tilmaameen in haddii xaalku sidan sii ahaado maalmo toddobaado ama bilaha soo socda ay suurtagal tahay in la arko deegaankaasi oo ay masiibo qaran ka soo foodyeelato cabdilla cali yuusuf warama